madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay qalinjabinta jaamacadda Burco dufcaddii 20-aad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Burco. Sidoo kale waxa uu ka qayb galay xarigga jarka iyo dhagaxdhigga mashaariicda jaamacadda, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii. Mid ka mid a guulaheennii inta badan aynu soo rajaynaynay inaynu gaadhno oo ah bilow waxbarasho oo aan marnaba waxbarashadu dhammaad lahayn, maantana aynu nahay bilowgii waxbarashada. Alxamdulilah, waxaa mahadda koowaad iska leh Allah subxaanahu watacaala inoo dad islaama oo muddada intaa la-eg ah inahay halkan isugu keen keenay. Mahadnaqa labaad waxaa iska leh waalidkeenna iyaga oo dhalasho ilaa maanta ilaa inta inoo hadhay aan marnaba iyagu daal lahayn, hagar la-aan lahayn, oo aan mahadoodu Allah subxaanahu watacaalana halkan ku koobin, adduunkana ku koobin. Waxaan mahad aan yaray siiyaa duul midnaba lahayn dhammaanteen aynu mahadnaqaynaa waalidkeenna. Ma odhan karo waa mahadsantihiin, ma odhan karo waa mudantihiin. Adduun iyo intii ay noolaan lahayba aada waalidku mahadsan yahay. Waxaa ku xigtaa maamulka jaamacadda, macalimiintii si hagar la-aana wax inoo baray dhammaantood, iyo munaasabadan iyo guushan iyo inaynu maanta magaaladeennii isla halkii aynu ku dhalanay inay waxbarasho heerkana ku gaadhno waxna ku baranno inoo saamaxay. Waa maamulkeenna iyo macalimiinteenna hagar la-aanta inoogu dadaalay. Jaamacadda Burco waxaa la aasaasay sannadkii 2004, waxaana dhagax dhigay oo dhagaxii ugu horreeyay dhigay wasiirkii markaa joogay oo ahaa xasan garweyne, ilaahay ha u naxariisto. Waxaan jecelahay inaad u ducaysaan in ilaahay jannadii ka waraabiyo, maanta way inaga hooseeya. Intaa ka bacdi jaamacaddu waxay noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee laga aasaaso magaalada Burco iyo gobollada bari oo dhan. Waxa weeyaan hooyadii dhashay dhammaan jaamacadaha maanta ka jira Burco iyo gobollada bariba. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay 11 kulliyadood ayay ka kooban tahay. 11-ka kulliyadood oo kale ah kulliyado badan oo ay kulliyadda medicine-ku ka mid tahay, kulliyadda agriculture-ku ay ka mid tahay, kulliyadda engineering-ku ay ka mid tahay, kulliyadda social science-ku ay ka mid yihiin, kulliyadda ICT-ku ay ka mid tahay, iyo mid aa ku farxi doontaan oo ah kulliyad cusub oo aanu daah furnay oo ah kulliyadda lagu baran doono af Soomaaliga. Halkan marka koowaad waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa oo aan leehay ilaaha weyna waaxidkii ha idinku anfaco. Cilmiga aad barateen hana idinka dhigo kii aad noloshiina ku sugi lahaydeen waalidkiina iyo idinka iyo dalkuba aad wax ugu tari lahaydeen, Allah idinka yeelo. Intaa markaan ka gudbo mudane madaxweyne, ka guddi ahaan tacliinta sare, waxaa sannadkan noo qorshaysan oo aanu bishan Oktoobar bilaabi doonaa annaga oo ka duulayna halkudhigyadaada iyo odhaahahaaga ah in aqoonta laga baranayo jaamacaduhu ay waddanka ku sameeyaan cilmi baaris ay buuxda oo dhinac walba taabanaysa. Sidaa darteed waxaanu bisha Oktoobar la wadaagi doonaa jaamacadaha ka komishan ahaan in aanu samayno cilmi baaris dhinacyo badan taaban doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa aynu maanta isugu nimi inaynu u hambalyeyno oo aynu u ducayno ardayda qalinjabinaysa oo aynu leenahay hambaliyo, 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 Ilaahay cilmigiinna ha ka dhigo mid naftiinna iyo qoyskiinna iyo qaranka iyo diinta iyo adduunkaba anfaca. Laba erey baan doonayaa inaan ku daro oo ah ardayda qalinjabinaysa. Marka horta inay ogaadaan tacliinta inaanay dhammaanine, marxalad ay ka gudbeen oo maalin walba ay marxalad cusub gelayaan. Ta labaad waxa weeye aqoontu inay qofku markuu barto aqoontu inay u yeesho dabeecado ka wanaagsan qofka aan fursad u helin inuu wax barto. Aqoontu qofka waa inay u yeesho asluub, waa inay ka dhigto qof basiida oo aan isfaanin oo aan dadka iska weynaynin, waa inay cibaadada iyo allakacabsiga
أيوه دويسو وإنه كده توقف عرين له. شام عاد برعو الله كي اللي بيتمناد مريسا أنا هنا كبر هاي تدبسنا كهر أو كم إذا كي يمدي هاي سو ساتي شام عاد برعو الله بدي كنيو شنيه تومن كي وحن ما أسيق عارو ما دهنا يا دمان ما ملك شام عاد يه ما ملك دي كله دمبي شام عاد دنا وحكي كم تاعي هانتي دقرن خير مقالة تالك ووقفي عن وحنا سو ساتي دت بدنو شركة ده يا هيدا الدولة ده يا مقالة بكشقيا هل كان دردارنو بالوچوغا ما انتا وحا لغوغو وريشيي سيدي اي نعيم الشيكتي حلوين حداد عافيمات براتين وحا لغوغو وريشيي نف بنا آدم و سيدي عاد كي يشو الله داوان ايو حد دي عاد حفيز فريستانا وحا لغوغو ايغا يا سيدي عادو قشو انانوغو كوكو اهي دادكا لغو ايغا يا چام عاد برعو سو سارتي و براند كا چام عاد برعو استعمال ساوي يهي عدد كسو بحد سيدي ولا فالقلان بنا آدم كمركا اي كن نغضان إلهي سبحانه وتعالى قرآن كيسا تضوب غليا سقال إيا تضوبات شرب كحسي كلمة علم وحان مر والباء عن دردار بينا نبت قليا دينا سيدان وحيش سن لهين سيدو كلا وحان أمها العلم يا مامولكا يا معلمين تشامع دبرحو وما انت هدف كودي يول كودي قروح دبادن قاري أرددن لحدة بغليا سقال لباتك أرضيا ما انت إني هلك سوق قاران وحان مهد بلاران وعلنيا وفرحت قار النواه هذانا هي مامولك قبلك كان دجمدا مامولك شامع دبرعية معلمين تيادا أرضي دقرن شبينيسا إنه نصو شرفه وما أنت نلا فرحه ونلا باريجو أرضي دقيبها بدن قرن شبينيسا مدحونا قرنك تمريد سومالي لان مدن موسى بيه عبدي مدن مدحونا شرف بينوتا هي يا كرامو إن ما أنت نجلسو غيب كشو نلا باركتو نلا فرحتو حدار نهر ريرتوك دير أنغو اسكو دوبان آدي آد باردوكا مهد علينا وحان همبريو ديريا دمان أرضي دا قرن شبسي معلمين تودا وارد كود هويا إيا آبو ملا أييد إيا أوو غلام حسيح هويو آبو أوو أييو إيا إنتي كسو قيم قاسورنا وينو مهدقينا وينو همبريينا waxaan ugu gaadhay inaan u baahdaqayna asaasayaashi jaamacadda burco ee fikrada keenay ee ku calooday iyagaana waxa dhinteen waa u duceynayna kuwa nool waa u mahadaqayna waxay abuureen halka ay maanta joognay arkayeen 12 sano ama 16 sano ka hor inay tan oo kala qabsoonto aad baan ugu mahadaqayna kuwana waa u duceynayna ilaahay uu naxariistay hambaryada bogaadinta jaamacadda qorada waxbaratay waxaan uga gudbaya anigu iyo wafdigii la socday waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayna gobolka Togdheer sidii weynayd ee qiimaha lahayd ay noo soo dhaweeyeen waxaan oran karaa soo dhaweyntaas waxa ay ahayd mid qaran waayo nin karmeed iyo oday iyo bakku ka ixtiraam badan madax dhaqameed siyaasi cid waliba meel fog oo magaalada ka fog bay iga hor yimaadeen waxaan qabaa inay u boojinayeen qaranimada iyo midnimada Soomaaliland oo meelo badan laga duceeyo inay tusayeen Soomaaliland inay tahay markay qaranimada tahay gobol walba da' walba iyo mujtamaacyada inay ka midaysan yihiin oo qaranimada ay midaysanay hirgelinteeda taasa muujiseen odayaashii iyo dadweynaha burceed ee hore yimid aad iyo aad baan ku mahadnaqayna Cabdi Amin Cabdullaahi Maxamed Televisionka Caalamiga Star Burco ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed